warbaahinta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xukunkii 3 sano iyo 6 bilood ahaa ee dhawaan maxkamadda Hargeysa ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Oldoon oo ahaa wariye iyo waliba samafale ka shaqeeya arrimaha bulshada waxaana xukuumadda iyo laamaha cadaaladda ugu baaqeen in hoos loo eego dacwada Cabdimaalik Sheekh Muuse Oldoon waxaana kamid ah hadalladii kala duwanaa ee wariyasha wuxuu yiri rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa waxaan u leenahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigaad ku jirtay ololaha doorashooyinka ee aqalka madaxtooyada halku dhigyada iyo boorarka ugu badanee meelaha ku dhajisan iyo wadooyinku waxay ahaayeen waxa sareyn doona sharciga sareynta sharciga waxaan doonaynaa in waxa la xukumaya ay ahaado wax cad wax muhimalo mid madow ku jiro in la isku xukumo maaha xorriyadul qowlka in lagu tunto maaha waxa weeye dadku maanta waxay u badan yihiin miidiyaha wax lagu qoraa meel walba wax lagu qoraya war haddii Cabdimaalik leeyahay laba erayo meel lagu qorayo cadeymo loo hayn baa lagu haystaa war hadda dadkii oo dhan waxu wada qoraya qalinkiina waa yaalla meel walba waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu ku codsanaynaa iyo bahda garsoorka iyo cadaaladda xukunka Cabdimaalik Sheekh Muuse Oldoon dib ha loo eego rafcaan baanu ka qaadanay wax ka beddel ha lagu sameeyo haddaan nahay warbaahinta ka howlgasho gobolka Togdheer waxaanu halkan ka muujinaynaa inaanu ka xunnahay xukunka ku dhacay wariye Cabdimaalik Muuse Oldoon waxaanu aragnaa kiiska loo haystay inuu yahay xukunka 3 sano iyo dheeraadka ku dhacay mid ka culus waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland inay dib u eegto arrintaasi isla mar ahaantaana xorriyadiisa loo soo celiyo Cabdimaaliq Muuse Oldoon shacabka Soomaaliland la mid ah warbaahinta Soomaaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba waxay aaminsan yihiin in xukunka ku dhacay Cabdimaaliq Muuse Oldoon uu yahay mid xaq darro ah marka la eego cadeymihii iyo waliba eedeymihii kala duwanaa ee maxkamadda la keenay si in wada ognahay kiiskiisa si degdeg ah ayaa maxkamadda lagu qaaday dhacdada maxkamadda gobolka Marwada Jeex ka dhacday maalintii daraad waxay ku noqotay arrin argagax leh 3 sano iyo 6 bilood wuxuu ku kasbaday oo lagu eedeeyay laba qodobba lagu eedeeyay labada qodobba waxay ahaayeen laba qodobo qofka muwaadinka ahay u leeyahay xaq inuu aragtidiisa ka dhiibto wax kasto la muuqda u muuqda runtii 3 sano iyo 6 bilood waxay u egtahay muddada uu hadhay Muuse Biixi arrintaas waan cambaareynaynaa si weyn baan u cambaareynaynaa waxaanu codsanaynaa in maskaxdu shaqeyso arrintaa dib loogu noqdo wariye Cabdimaaliqna xurriyadiisa loo soo celiyo waxaan qabaa anigu xukunka ku dhacay Cabdimaaliq Muuse Oldoon ee 3 sano iyo dheeraadka inuu xukun axmaqnimo ay yahay waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Soomaaliland oo haatan maadaama maxkamadda ay xukuntay midida daabkeeda haya inuu Cabdimaaliq Muuse Oldoon cafis u fidiyo marka waxaan leenahay Cabdimaaliq xaq wuxuu leeyahay inuu xurriyadiisa helo xaq wuxuu leeyahay in sida dadka kale uu noolaado arrinta lagu eedeeyayna waalidiintu xaq bay u leeyihiin inay waxay arkeen soo bandhigaan ubadkoodana ay u doodaan haddana 3 sano iyo 6 bilood waxay u eegtahay xukunaan ka iman dhanka waalidiinta ee ka yimi xukuumadda waxaanu leenahay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka Cabdimaaliq Muuse waa nin magaalada Burco ka mid ah wariyeyaasha Soomaaliland guud ahaan kana shaqeyn jira arrimaha bulshada gaar ahaan dadka danyarta ah jilicsan qofku waa bini aadan uu khaldami karaa xataa hadduu khalad leeyahay waxa weeyaan waxba ka weyn baa jiray oo uu hayay bulsho waxaanu cadeynaynaa xukunka ku dhacay Cabdimaaliq Sheekh Muuse Oldoon samafalahaasi inuu yahay xukun aan sifo sharci ah loo soo marin madaxweyne xukunka noocaasa caburinta xorriyadul qowlka iyo sidoo kaleba xiritaanka warbaahinta inaad ka dhaxli karto kacdoon shacabi inuu ogeyn dowladdii maxamed siyaad barre ee militariga ahayd waxa xukunka ee geeska afrika ugu xoogga weynayd waxa xukunka looga tuuray waxay ahayd xadhig iyo caburin waynu wada ogsoonnahay in sifo khaldan loo maray sharciga loo adeegsaday Cabdimaaliq Muuse Oldoon waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland mudane madaxweyne waxaad ku ololeysay cadaaladdu ha sarreyso waxaanu ku leenahay cadaaladdu ha sarreyso shacabka Soomaaliland.